madaxweynaha jamhuuriyadd somaalilan mudane muuse biixi cabdi waxau wareegtay madaxweyne uu ku sameeyey magacaabid iskubeddel qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda waxaanay wareegtada madaxweynuhu u dhignay sidan ujeeddo magacaabid madaxweynaha jamhuuriyadda somaalilan mudane muuse biixi cabdi markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda somaalilan qodobkiisa sagaashanaad madaxweynuhu markuu arkay aqoontooda kartidooda iyo waayaaregnimadooda markuu ku qancay inay halan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xelalkan markuu sameeyey latashi madaxweynaha jamhuuriyadda somaalilan mudane muuse biixi cabdi waxa uu go'aamiyey kow in maxamed cilmi axmed laga bilaabo taarikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee jamhuuriyadda somaalilan laba in aan guddoomiyihii gobolka owdal maxamed axmed caalin laga bilaabo taariikhda maanta u beddelay inuu ahaado guddoomiyaha gobolka morudijeex ee jamhuuriyadda somalilan saddex in xasan daahir haddi abraar laga bilaabo taarikhda maanta u ahaado guddoomiyaha gobolka owdal ee jamhuuriyadda somaalilan afar in bashiir sheekh cumar good laga bilaabo taarikhda maanta uu ahaado safiirka dalalka maraykanka iyo kanada u fadhiya jamhuuriyadda somaalilan waxaana wareegtadan ku seexan madaxweynaha jamhuuriyadda somaalilan mudane muuse biixi cabdi